waxaan isleeyahay ilaahay waxaan ka rajaynayaa inkastoo imtixaan uu nasiib yahay waxaan ka rajaynayaa inaan guuleysto ilaahay ka rajaynayaa insha Allah. Hooyo Saciido Xasan Gacal Hiraawe oo 40 jir ah iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Xaawa Cabdulqaadir Maxamed waxa ay ka mid yihiin ardayda ka qaybgalaysa imtixaanka dowladda. Hooyo Saciido waa ardayga ugu da'da weyn ardayda ka qaybgalaysa imtixaanka dowladda sanad dugsiyeedka 2022. Waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin ama sheeko aynu kaga hadlayno hayaanka waxbarasho ee Hooyo Saciido. Muddo 4 sano ah ayay uhel ku ahaayeen iskuulka iyaga oo u kalihi jiray subixii kana soo bixi jiray duhuradii. Wallaahi dareenkeena ma qiyaasi kara, aad u faraxsanahay inay hooyada ina hal meel imtixaan soo galno. Haddana waxaan rajaynayaa ina hal mar isla qaban jibino. Hayaanka waxbarashada ma lahan da' lagu doorto ee waa kartida iyo dhiiranaanta aadanaha. Waxaan ku jirnaa mid ka mid ah fasalladii ay wax ku soo baratay Hooyo Saciido. Fasalkan aan haatan ku jirno waxa uu yahay fasalkii ugu dambeeyay oo ay wax ku soo baratay xilligii ay dhiganaysay fasalka 4 ee dugsiga sare. Kursigan saameyn gaar ah ayuu ku leeyahay sanadkii ugu dambeeyay ayay ku fariisatay. Bal ka waran fasalkan iyo kursiga ku fadhiisay iyo dareenka aad muujinaysid maadaama imtixaanka dowladda. Maasha Allah, maamo aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan rajaynayo inaan ka qalin jibiyo kursiga aan wax ku bartay. Maanta kadib aan ka qalin jibiyo un gudbo ilaa heer jaamacadeed insha Allahu tacaala dii ilaa yira. Saciido hooyo ku jirta da'aada 40-ka haysatana 7 caruur ah kama aysan quusan inay horey u sii wadato geedigeeda waxbarasho oo waxay la tilaabsatay caruurteeda oo mid ka mid ah ay ku welinayso kana mid yihiin 35,000 ee arday ee ka qaybgalaysa imtixaanka dowladda 2022-2023. Waxay si kooban inooga sheekaysay taariikhda waxbarashadeeda oo kasoo bilaabatay 1978-dii iskuulkii Dhagaxtuur Barisamaadkii, balse dagaaladii sokeeye ay hakad geliyeen 1991-dii xilli ay dhammaysatay waxbarashada fasalka 8-aad ee dugsiga dhexe. Barashada iskuulka waxaan kasoo bilaabay 1978-dii ayaan waxaan ku bilaabay iskuul la yiraahdo Dhagaxtuur ee ku yaalla degmada Hoodan. Ilaa galaaska 8-aad waxaan ka baxay 1986-dii. Waqtigaas waxaa jirta dowladdii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Marka alxamdulilaahi shukr bilcaalamiin. Waqtigii dugsiga sare aan u baasi lahaa waxaa mashquul iyo dagaal iyo waxba waa mashquulay. Marka ilaahay qadartiis waxay ii soo baxday maadaama aan ku baasay oo shahaadadii dugsiga sare ii soo baxday, laakiin aan ka faa'iidaysan dugsiga dhexe ii soo baxday aan ka faa'iidaysanay. Hadda maadaama tayada iyo waxgalka ay leedahay waxbarashada maanta jirta lana qabsan karo, iskuulkan uu yahay iskuul soo saaray arday badan oo aniga aan ka warqabo oo weliba kuwa aniga aan dhalay jiil aniga aan dhalay ka qalin jibiyeen oo kuwa kale ay ka qalin jibiyeen, macalimiin tayo leh, imaamul tayo leh, agaasinkooda iyo wanaagooda markaan arkay ayaa waxaa ii soo ifbaxday oo niyadda ii dhistay ina anna ka mid noqdo ardayda maanta jiilkii inay qalin jibiyaasha ay ku jiraan. 27 sano nolol dheer kadib, sanad dugsiyeedkii 2017-2018 ayay dib u milicsatay waxbarashadeeda iyada oo ka bilowday dugsiga hoose dhexe sare ee Macalin Nuur oo ku yaalla degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir, hoos tagana muassasada Macalin Nuur oo 2 caruura oo ay dhashay ay horey uga qalin badasheen. Hooyadan shaqadeedu tahay umulusnimada, waxa ay aaminsan tahay in waxbarashadeedu aysan ku xirneyn da, balse ay u baahan tahay dhiiranaan. Rajo xoogan ayayna ku qabtaa in ay ku baasto imtixaanka dowladda si ay ugu gudubto jaamacadda ayna u barato maadada caafimaadka. Heerka jaamacadeed waxaan jecelahay inaan jaamacadaha Soomaaliya kuwa ugu tayada fiican aan iska diiwaangeliyo arday jaamiciina aan noqdo bacdin aan bulshada wax ugu taro waxaan barto aan diyaar u ah. Waxa ay qorsheysan maadada caafimaadka ayaan jecelahay haddii Ilaahay qadar inaan barto. Waxaan ku joogtay anigu waxaan ahaa ulbabaam caafimaad. Caafimaadkaan dhex galay intii burburka waddankan uu socday meel la qabsada lahayn waxaan noqday maam caafimaad. Marka meel kastoo adi aa gaarto haddaadan shahaadi ahayn waxba ma taraysid. Marka shahaada maxaa lagu hanan karaa inaad juhdi bixiso oo waxbarato. Marka taas ay igu dhiirigelisay maam inaan heer jaamacadeed maamo oo dugsi sare u fariisto aniga waqtigan ku jira.
maamulaha iskuulka macalin nur ee degmada dharkeenley maxamed xasan usmaan muslih ayaa sharaxaya sida hooyo saciido ay ugu suurtagashay in heerkan ay ku soo gaarto maamada waxay marka hore nagu tijaabisay ardada dhalashada ardadii aan diyaarinay waxay ka qayb galeen imtixaanka qaranka ayay ka qayb galeen laba arday markay kaga soo qalin jabisay imtixaanka qaranka ayay qayb ka noqdeen ayay maamadu kalsooni waxay ku qabtay inay ku soo biirto garanaysaa dugsiga sare si gaar ah iskuulka macalin nur marka doorashadeena dooratay kama aysan imaanin si fudud ee waxay tijaabisay in iskuulka uu leeyahay tayo kadib markay xaqiiqsatay in ardaydii dugsiga sare ay ugu soo gudbeen maantana qaar jaamacadii uga baxeen qaarna ay dugsiga sare ee jaamacaddii bilaabeen qaarna dugsiga sare ay ku soo dhiganayaan intaas ayaan ka helnay dhiirigelin ku heshay iyada Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha